wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa kormeer ku sameeyay wadada halbowlaha ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Laascaano taasoo meelo kamid oo dhaawac soo gaaray dib u habeyn lagu sameeyay ugu horeen waxa wasiirka uga warbixiyay halka ay marayso wadadaasi maareeya ku xigeenka hay'adda wadooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale mid kamid injineerada wadadaasi gacanta ku haya runtii hadaan warbixin yar ka bixiyo wadadani waa dayactir aanu ka soo bilownay meesha la yiraahdo shamiitada ama kontroolka bari ee magaalada Berbera halkan imika aynu joognaana ay tahay yarowe taas oo qorshahaygu yahay ilaa Laascaanood insha Allah inaan maxay hayday aanu gaadhno runtii waxa ugu horeeya godadkan oo runtii shilal badan keeni kara waxa kale oo iyadana jira maadaayo muddo badan aan wadadan waxba laga qabanin runtii dhurtii oo hareeraha kaga soo baxday oo sida idin muuqata maad arki doontaan iyo meelaha badan oo ay biyo ka dul dhaceen runtii dhamaan wasaaraddu waxay xil qaaday mas'uuliyadda u qaaday iyo hay'adda horumarinta wadooyinka iyo iskaashanaya mas'uuliyadda waxay qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah hawsha loo dayactiro dadka wadadan mara waxay mar walba na weydiiyaan laba arrimood wadada sheekh iyo u dhaxaysa ee kuweytiga goorma sameynaysa iyo wadada Laascaanood iyo Burco u dhaxaysa goorma sameynaysaan waxaan u sheegaynaa bulshada arrimaha ka cawda in maanta hay'adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka oo is hoos taga ay maanta bilaabeen socdaal dheer oo ku saabsan dabe habaynta wadada u dhaxaysa Laascaanood iyo Burco Baraasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri iyo Xayid maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna uga mahadnaqay safarka uu ku yimid wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland ee ku saabsan kormeerkan uu ku sameynayo wadooyinka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka oo saaka shaqadan ku socday halkan uu yimid Laascaanood ay suurtagal tahay in ay ku sameyn tahay oo ku sameyno wasiir shaqadaadii baa Ilaahay ku garansiiyay annaguna waan kugu mahadnaqaynaa sida shaqadaada aad u wadato qofku waxa halkan maanta farxad inoo ah in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku inoogu yimaado gobolka Togdheer asigoo shaqo qaran ka wada oo ah wadada baabaasanayd ilaa Berbera ilaa iyo Laascaanood ay ku howlan yihiin shaqaalihii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wax badanna ay soo qabteen imikana ay marayaan Burco madaxeedo yaro way marayaan wadooyinkaas way baabaasanayeen naf iyo maalba dadku waxbay gaadhsiinayeen wasiir waxaanu ilaahay ku baryayna miisaanka xasanaadka fikirka wanaagsan saliimka ah ee aad ku keentay in la dayactiro wadooyinka ilaahayna ku siiyo ugu dambeyn isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Soomaaliland Cabdullaahi Abakar Cismaan ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka qabanayaan wadadan waxa ahayd qorshahani inuu khur galo bartamihii sanadkii hore waxaa kaloo ka mid ah qorshaha wasaaradda in la joogteeyo dayactirka wadooyinka in la sameeyo tiimam ka shaqeeya si joogto ah u shaqeeya inaynaan sanadkii oo mar ka shaqeynin si joogto ah oo maalinlaa insha Allah waan uga shaqeyno hawshan imika waxay soo socotay oo bishii labaad ee gacanta lagu hayo waxaa laga soo bilaabay Berbera imikana waxaan maraynaa Yurowe waxaan usii soconnaa ilaa Laascaanood inaan insha Allah u gaadhno gobolka Togdheer guud ahaan iyo Soomaalilandna waxaan doonayaa inaan u sheego wadada u dhaxaysa Burco iyo Berbera dayactir baa dhowaan lagu sameyn doonaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland ayaa dayactiri doona 4 bridge shaqmid horey uga shaqeeyeen 4 tahanay iyo inta sheekha dhima inta sheekha dhimana waxaan uga soo gudubnay samahan waxay injineerada ku taliyeen iyadoo la laaban booyaane inaan la dayactir kareynin marka iyadoo la laabaya waxa kale oo dhibi naga haysata inta inaaf madoobe inaad jaanaaf madoobe insha Allah leeyir baan u saarayna marka imka la buuxbuuxiyo hadda qani Baafa Star TV magaalada Burco